وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شو الواد ولا لا؟ وعليكم السلام حاوة عبد الرحمن واد السلام يا سود واد فيصل طيبين السلام سر ولا القالي سود واد صوبت صوبت برنامج فرحان واي سي شير جراي انتي اللي كنت ان شاء الله. أحمد باص والعلقة يسولو وو هذا أخو سلام يا وداني قررتا سولو وو وليسو ها فيصلو عني قبا كل ميت بانا والله يسا وداني قا أدب إي غير قليان أدب أخو سلام يا من مقارن ميمبر سلام سري مقع عاوكم هذا سو قرين لك وأجي هذا من مقارن واي أدب كوسلام يا ولال سيدوك الأحمد وسول وهذا دمانتين نوسي جدبية إن أبوانا دي تسمع يا إنه إن شاء الله أنا فايد جرينو إنه أمرتي برام شاعر قرط بدنا يا كهل دونا هدي لها يراه أو ما حيودني شو إيش الصومالي نسوي دي سو باهن لولي هذا أمها سنتهاي أدب كوسلام يا سولو ما إن شاء الله جوليس دمانتين آمين آمين كل جاي والله آمين دوكا دويا وانا ما قراني هدر لي وحقوق قبو واه حس حبوس قبنايه واه وحانق ان قبنايه واه وحا كل جاي من ما قرنا ان قبنينا وانا لما هوراني هدر لي وحقوق قبو وانا لما هراني هدر لي وحقوق قبو وانا لما هراني هدر لي وحقوق قبو هنتي معان وامد كان هوي لقاء أوراني ولا ليا دمانتين وحان انتكو السلام يا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته damaan bahdi la iga beeray soomaalidan jecleynay dadka yagiyo waa midnimo qaran oo isku duuban oo mar walba idin leh waan salaamantihiin meel kastoo aad joogtaan waa barnaamijkiini midnimadiini ee maxay ka wadaninimadiini mar walba midnimadu waa midnimadaadi waa midnimadeedii waa midnimadeenii
waxaan markasta u taaganahay oo aan markasta raadinayno waa waxa adiguna ka maqan adna raadinaysid kulligeen midnimo qaran waa hoygeenii waa hoygii mar walba wanaaga ummada Soomaaliyeed markastaba iyo muujinta wadaninimada iyo maxay tii raadinta wadaninimada waa barnaamij mar walba aan ugu talagalnay ummada Soomaaliyeed mugdigi aadka u dheera ee aadka u dheera ee ay galeen inay insha Allah kaga soo badbaadaan kaga soo dabashaan oo ay mataqaan marka een walaalayaal xoogaa yar inta soo badanaysan ayaan sugeeyaa insha Allah een mar raba xabiiba soo dhawow aad baan ku salaamayaa midnimo qaran laga ma kala maqna soo dhawaada dhamaantiin anigu xilliyadan oo kalaan hada shaqo markaan ka soo baxay waa iska taqaanaa ciyaaley adoon haddo kala ayaa janus ku iisaa maxaa maalintii marka adoonka dhan soo jeedo oo Afrika laga soo jeedo oo Aasiya laga soo jeedo aniguna arrimo kale ku soo jeedaa iyo hawlo kale kulligeena waa u badanahay laakiin janiska ugu fiican waa haddo kale waan soo gali karo macna male dadka kale ee iyo dhamaan taageeradeena iyo ummada Soomaaliyeed meel kasto ay joogan waxay daawanayaan hadii Ilaahay yiraahdo birta ama caawa problem markaas xanay ayagu daawanayaan hadii Ilaahay yiraahdo waxa maanta toobigeenu yahay walaalayaal oo aan ka hadlayna waa maxay wadaninimo waa maxay wadaninimo eraygaas ayaanu maanta ka hadlayna intina hadda meesha ku jirto bal su'aasha asan idin weydiinayaa waa maxay wadaninimo in qof walba in kamida wuxuu u maleynayaa inay soo qoro insha Allah bismillaahir rahiim een kulli anigu waxyaabo badan baan u arkaa wadaninimada sida aan adduunyada kalena ka aragnay anagana dalkeena aan ka aragnay maxaad u aragtaa wadaninimada waa maxay wadaninimo ilaa adduunyadan dhan aan arkayno hadii cid walba ayna dhulkeeda jecleyn oo ayna wadani ahayn quruxda ka muuqata adduunyada meel kasta kama muuqateen adduunyada maanta ee quruxda ka muuqata waxay uga muuqatay dadku jacaylka ciidooda iyo dadkooda iyo dalkoodaba ay u qabaan ayaa ka muujiyay marka insha Allah bilmilaahi kariim in waxay kula tahay wadii soo qori karta jawaabtaadu sida u kala qurux badan yihiin waxaan kugu soo jawaabi doonaa mid mid hadii Ilaahay yiraahdo intaan hadda ku jiro hadaan kugu soo jawaabin markaan ka baxo ayaan qof kasta quraalkiisa uga soo jawaabaya biidnillaah iyo sida quruxda badan oo uu soo jawaabo u kala maxay tahay qaadqaadayna hadii Ilaahay yiraahdo gadaalna waan kaga hadli doonaa TV-ga ama live ka dambe waan soo galno biidnillaah walaalayaal wadaninimadu kulli qof qolba waxbay u aragtaa wadaninimada qaar waxay u arkaan dadkaaga inaad jeclaatid oo qabiilku ku jeclaatid wadaninimadu waxay u arkaan dadka qaar in maxay tahay meel kasto aad tagto aad jeclaan kartid wadaninimada waxay u arkaan dadka qaar inay tahay wax la sameysto oo qof kasta uu iska mateli karo oo meeshu tagaba oo maxay tahay ka mateli karo marka bye bye wixii adab darow wala tuuraya anigu dadka ma tuuro maba kale aqaani laakiin qofkii akhlaaq darri raadinayo insha Allah inaga ma tirsana Soomaalinimana kuma jirto walaalayaal insha Allah bismillaahir rahiim waxaan leenahay wadaninimadu qofna ma samaysan karo qofku waa wax Ilaahay ku abuuro waa jacaylka ciidiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa waa wax markastaba khasab ku ah qof kasto islaam ah oo min qof kasto ma adduunkan ku nool islaam marka tahayna diintaada ayaaba ku sii baraysa inaad dadkaaga iyo dalkaaga iyo ciidaada iyo calankaaga xaqooda u gudid oo u taagnaatid qofku hadduuna dalkiisa jeclaanin dal kalena ma jeclaanayo dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin oo adduunyadan jooga adduunyadan ku raaxaysanaya oo aniga maxay iga galay gur leerlaan jooga meel leerlaan aan fadhiya talaagadeeda ayaa muufi igu jirta oo aniga maxay iga galay wax xamar xamar maxaa ugu laamarsan Soomaali maxaa ugu laamarsan Soomaali maxay yaal wala isku qalanaya laakiin mid baan kuu sheegayaa wadamada aad joogto iyo meelaha leerarku ka daaran yihiin iyo meelaha aad ku jaha wareertay horta dad baa samaystay oo adigoo kaleeto dal lahaa jacayl dadkooda u qabaan ayayna sanadba sanadka ka dambeeya iyo maalinba maalinta ka dambeeya usii qurxiyeen oo ay u gaareen guul iyo gobonimo meel sare inay gaaraan oo ayaga adu soo adoo qaxooti oo dalkaagi soo cunay ayagu inay ku prepare gareeyaan waxay ku siiyaan oo soo dhaweeyaan ma ahan wax erka ka soo dhacay ma ahan wax habeenkii intay seexdeen ay isla habeenkii markay seexdeen oo ay soo kaceen ay ku soo tooseen oo waa inaan maxay tahay erka galdhaa ma aha hawl baa ka gashay wadankoodii bay maxay tahay isku yimaadeen dad badan bay noqdeen ummadii adduunka dhan bay soo dhaweysteen meel kastana waa saas markaas ka dambo ayay waxay awood u yeesheen adoo wadankaagi soo gubay oo wadani ahayn oo dalkaagi baabiyay inay adigii ku fula ku fidiyaan caawimo oo adiga ku dhahaan bal Alla Ilaahay adiga inkaaraba ku haysatee
kale anaga waxa cunto ku siineynaa waxayna ku gaareen wadaninimo marka wadaninimadu waxa weeyaan walaalayaal qofka bilaa aadanka inuu dalkiisa jeclaado inuu ciidiisa jeclaado inuu calankiisa jecnaado inuu diintiisa jeclaado inuu dadkiisa jeclaado waayo qofku dadkiisa aduuna jecleyn tabciid buu jeclaanaya cidla ciidu dalma noqoto haddayna dal lahayn dad lahayn ciidu walaalayaal dalma noqoto haddayna dad lahayn ciidu waxay u baahan tahay dad dal ka dhiga ciidu ciida kaliyad haddaad hesho oo adiga kaliya lagu dhaho ku noolow meel cidla ama ku noolaan kartaa ciidu waa inay dad heshaa calankuna waa inuu dad helaa marka waa inay dadkii isku duumaan oo wadaniyiin noqdaan oo wax walba ka hormariyaan inay ciidooda jeclaadaan inay calankooda jeclaadaan inay marka hore kow markay wax kale ka fikiraanba ay ogaadaan ciidda iyo calanka iyo dadkaba inay dadkoodi yihiin ciiddu inay ciiddoodu tahay calankuna inay calankoodi yahay wadaninimadu walaalayaal waa taa wadaninimadu waa qofkaas ayaa adduunyada kalena marka uu tago oo like adduunkii kale marti ku noqdo oo adduunkii kale soo dhaweeyaan oo baasaboor siiyaan oo sharci siiyaan oo shaqo siiyaan kaas ayaa daad wadan uu tagay iyo calankaas kale ee uu hoos tagayna ixtiraamaya waayo kaasi waa wadani qofku markuu ciiddiisa iyo calankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa uu aada ixtiraam ugu haayo adduunyada kale markuu tagana wuu ixtiraamayaa adduunyada kale markuu tagana waxay ka helayaan ixtiraam laakiin qofku markuunan ciiddiisa iyo calankiisa jeclayn ee uuna marka horeba wadani ahayn ee dameerdhaan ha raacdo yahay ee qoladu arkaba ku lug yahay ee maxay ta calan kastoo meel ka biibaayo uu dhaho waa kaygii oo maxay ta qolo alqolo u tago dhaho ani ay isku mid aanahay hal faamili aanahay markaa dadkiisana ma jecla dalkiisana ma jecla calanka dadka islaamooda u tagayna ee ma jeclaanayo waxa weeyaan un qof iska nool oo badar iska cuna qof iska nool oo badar iska cuna oo aan wax badan iyo wax mataqaanaa maskaxa oo badan ayna ku jiranin waa qof aan quality lahayn macnaheeda qofku markuuna dadkiisa jeclayn oo dalkiisa jeclayn oo ciiddiisa jeclayn oo calankiisa jeclayn quality malaha quality malaha qofku waa inuu dalkiisa dadkiisa diintiisa uu jeclaadaa markuu adduunyada kala tagana dadkaa kale waxbuu ku saayidinaya dadkaa kale ee soo dhaweeyey ee ixtiraamay ee sharafta leh ee maxay tahay qiimaha iyo sharafta iyo si kasta u taraagireeyay inay ay caawiyaan dadkaasuna markaa waxay ka helayaan waa qof quality leh oo qofka quality leh qof kasta oo ku dhinta wuxuu ka helayaa wanaag waayo qof haddaba u fiirso haddaad qof wax matara ah aada wuxu qabato iyo haddaad qof intaad 500 u dirto oo dollar uu dukaamo ka furto oo uu dukaamadaas ku shaqayso oo caruurtiisa ka biisho oo uu ka sii badiyo lacagta 500 lacag kale ka dhigo qofkaa markasta waxaa ku qabanaysa inaad wax tartid waxaa leedahay qofkaan alla ilaahay dadnimuu leeyahay qofkaan alla ilaahay waa qof wax soo saar leh qofka alla ilaahay waa qof raba inuu isku xisaabtamo adi xataa taasi aa ku gelaysa markaa qofkii waxaad u dirtay waxaad is leedahay mar kale haduu kusoo baahdo qofkaanoo kale waa qof wax la tiro soomaalida horey u maamahday waxay been maamaahaan waxay dhaheen qofkii nool baa ku nooleeya macnaha taa looga jeeda waxay tahay qofka qiimaha leh ee dalkiisa qiimo tahay ee uleh oo dadkiisu qiimo u leeyihiin oo ciiddiisa iyo calankiisa qiimo u leeyihiin ayaa ummadda kalena wax tari karaa ama adduunka kale ha ku noolaadaan ama dalkiisa ha ku noolaadaan qofka markuu wadan yahay ee ummadda meel kasta joogta maxay tahay uu dalkiisa iyo dadkiisa jecel yahay ayuu ummadda meel kastoo joogta oo kale oo adduunyada ku nool ayuu wax tari karaa laakiin haddii uusan ciiddiisa iyo calankiisa dadkiisa midna uusan jeclayn walaalayaal waxba ma tari karo ummad kale waayo tii saba daryeela ayaa tu kala ku daraa soomaalidu horey bay taa u tiri tii saba daryeela ayaa tu muna aada baan kuusoo dhaweynayaa aada baan kuusoo dhaweynayaa walaal waryaheennii caanka ahaa ilaahay ha ku barakeeyo soo dhawow insha allah waa nagastaan naani adigoo iskula jirnaa haddii ilaahay yidhaaho marka waxa weeyaan walaalayaal ummadda soomaaliyeeday wadaninimada waa waxay awowayaasheen inoogu berbergarayeen dhul waa wixii walaalaheen waaridkeen inoogu berbergarayeen dhul la yidhaha soomaaliya markaa inagoo dhanna waa in aan mar walbaba qabyaalada iyo xumaanta iyo xaasidnimada iyo xintamka markastaba waa inaan intaan xagga iska dhigno aan ka hormarinaa ciidda iyo calanka dadka iyo dalka waa inaan walaalayaal ka hormarinaa samiday aada baan kuu salaamayaa soo dhawow waa inaan markastaba ka hormarinaa tan qabyaalada intaan meel fog geyno xaasinimada meel fog geyno xintamka meel fog geyno waa inaan ka hormarinaa dadkeena dalkeena diinteena iyo marka ugu horeysaba inaan wadani noqono walaalayaal waa inaan ka hormarinaa taa waayo tan meel lagu gaaro oo adduunyadan meel ku gaartay oo ayna wadamadii ku adkaadeen oo ayna ku burburaynin waxa weeyaan wadaniga waxa weeyaan wadaninimada dadku ciiddooda jecel yihiin
waxay jecel yihiin nabadda dadku nabadda haday jeclaadaan oo mar walba ay ka feejignaadaan waxyaabaha keeni kara crashka iyo problemka iyo dhibaatada iyo isdilka oo mar walba ay ilaaliyaan nolosha nafta ibni aadanka ilaahay subxaana wa tacaala siiyey oo ay mar kastaba ku dadaalaan dhibaato la-aan iyo buuq la-aan iyo problem la-aan dalkooda iyo dadkooda iyo ciidooda iyo calankooda iyo diintoodana jecel yihiin waxba kama hallaabaan marka waxaan mar walba anigu idinku waaninayaa walaalayaal oo ummadda soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan aan idin kala hadlayaa oo aniga aan mar walba iyo dhammaan midnimo qaran saa u nahay halyeeyada midnimo qaran oo aan halka reebnayn safka hore ciidanka xoogga midnimo qaran ee safka hore ku jira ee dhammaantiin aad wada garanaysaan oo aan 4 saac u taagan inay ummadda soomaaliyeed baraarujiyaan midda keli ah oo aan rabno ummadda soomaaliyeed inay fahanto oo ogaato waxay tahay wadaninimada waayo adduunyadan wadaninimay ku dhisan tahay waxa wanaaga ah qofka bini-aadanka markaad maxay ta naftaada jeceshahay walaalkaana waa jeclaanay markaad ciidaada jeceshahay calankaagina waa jeclaanay wixii waxa weeyaan noloshii dhan waa isku xiran tahay waa isku xiran tahay marka noloshii oo dhan waa in aan mataqaanaa combine aan ku sameynaa oo wax walba si aan u wanaagsanaano oo nabad u helno oo dal u helno oo dad u helno oo ciid u helno oo calan u helno oo diinteeni iyo ummadeeni soomaaliya la dhigi jiray ee nationka ahayd oo sharafta lahayd oo maxay ta qiimaha lahaa oo calanka lahaa oo dalka lahaa si aan u helno kulligeen walaalayaal warka ugu horreysa waa inaan ka fikirnaa wadaninimada kulligeen waa inaan xoogga saarnaa wadaninimada waa inaan meel dhignaa walaalayaal qabyaaladda waa inaan meel dhignaa xaasinimada waa inaan meel fog ku tuurnaa wax alla waxaan u aragno inay dhaqdhaqaaq xumaaneed iyo dhaqdhaqaaq maxay tay dagaal iyo maxay tay dhiig dambe oo soconaya inoo keenayso waa inaan meel fogeynaa walaalayaal waa inaan meel fogeynaa haddii aanan meel fogeynin waxaan noqonaynaa nationkaas taariikhda ka baxay mugdiga ku jiray maanta ilaahay subxaana wa tacaala hana soo nabadceliyo laakiin muddo ayaan taariikhda ka maqnayn oo mugdi kaga jirnay dad isbaabi'inaya dad iswada gubaya dad iswada xaasid ah dad iswada neceb dad qabyaaliiste ah dad habeen iyo maalin walaalkood leh inay xumeeyaan ka wada tashanaya miyaa la arkay adduunyada dad adduunka dhan ilaan dadkan soomaaliyeed waa wada walaalo waa dad isla dhashay kulli waa hal family dad maanta dhan ka tashanaya inay walaalkood xumeeyaan ee walaalkood gubaan ee tar ku dhajiyaan ee walaalkood maxayuxeeyaan dad habeen iyo maalin taa ka tashanaya xaggeebay adduunyada wanaag ka gaarayaan kama gaarayaan marka walaalayaal mar kastaba waxaan leenahay oo aan mar walbaba ninku waaninaynaa ummadda soomaaliyeeda midnimada waa inaan xoojinaa waa inaan qabyaaladda ka baxnaa waa inaan wadaninimada xoojinaa waa meesha inoogu dhow wanaag waa meesha inoogu dhow badbaado dalkeenii waa meesha inoogu dhow inaan haddaan ilaahayna ka baqno allah subxaana wa tacaala ka cabsano oo ilaahay siduu diintiisa inoogu sheegay aan raacno waayo dadka soomaalida anugu waxaan aaminsanaa diinta soomaaliya inay diinta islaamka inaynan siday tahay ugu dhaqmaynin waayo diinta islaamka ayay nabad iyo khayr iyo barwaaqo iyo wanaag iyo quruxba ka timaaday annagu laakiin oo basid baan nahay xaasidnimo lambar one baan nahay iscayrsi lambar one baan nahay walaalkii la fogeeyo cimilo lambar one baynu nahay waxaan lambar one nahay inaan annaga iskala qaaqaadno oo aan dhahna qaar baa noo eg oo nala mida oo jabkay dhacay ah oo aniga oo halkan taagan ah laakiin waa dhiman yihiin xoogaa waa nus ayagu ayagu ma ahan ma ahan qof boqolkiiba boqol qof dhammaystiran ma aha laakiin anigu waxaan ahay boqolkii diinta allah baan ku xadgudbinay ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabta inagu dhacday soomaaliya ayay kow ka taha taasi ciqaabta inagu dhacday ayay ka mid tahay halkan markaa tagtay adduunyada markaa tagtayna waxaa la noolaatay afrikaan oo dhan oo nooc walba leh oo meel kale ka yimi oo shalay adigu aad carab isku dhadhajinayso u qabtay inaad adigu carab tahay kulli guryahoodii baad kuwada nooshiin xaafadahoodii iyo magaalooyinkoodii baad ugu tagteen idinkoo qaxooti oo dalkiina dadkiina soo gubay adduunyada kale ayaad kuwada daasantihiin qof kastoo adduunyadii kaleeta ahaa waxaad rabtaan inaad u aragtaan inuu yahay walaalkiin idinla dhashay waa isku dhadhajinaysaan anaguba madow baanahay hadday madow yihiin waa afrikaan ana afrikaan laakiin gurigaagii baad soo gubtay walaalaha kula dhashay oo soomaaliyeed ayaad waxaa tiri jareersan weyn bay leeyihiin kuwo kale waxaa tiri gabooye waa soo egnahay laakiin xoogaaye hilib cuneen adigu hilib ku cuntayaa ilaahay ma ka baqaysid miya waxa waaye soomaaliyey ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda soomaaliyeed inuu usoo dejiyo duufaan khayr ah because waxyaabaha ummadda soomaaliyeed ku dhaqmeen waa sow laciif waa sow mataqaanaa ma aha diin ma ahan wax aan ku tilmaamo ma garanayo waxaan ku tilmaamo ma garanayo marka walaalayaal waxaan mar walba rabnaa inaan isku baraarujino oo aan mar kasta aan ku dadaalno inaan khayrka isu gudbino oo khayrka isu sheegno
oo aan noqono nation isdaba qabtay because hadayna inaga isdaba qabannin walaalayaal qolo kale inaga qabanaysa ma laha hadayna inagu khayrka isu sheegin hadayna inagu mugdiga iska saarin mar walba erayga waa in hadayna inagu mugdiga iska saarin cadaan intay noo yimaadaan in dab nugle iyo carab intay noo yimaadaan ma dhahayaan mugdiga ku jirtaana waa idin jeedna waa in ka xunahay ka baxa maya dadnimadaas adaa laga rabaa aqligaas adaa laga rabaa maskaxdaas adaa abaayo tusmahay message ii soo dir macaankay ma ku jeedi ku aaway wax ii soo qorabaaya تسمع ما أجيده تسمع باي معان قرال يرئي صادر إن شاء الله هدا إمقلي سيدو أجيده إنا إصابة عضي السلام سردمانتين وان سلام آيا حبيبا باي تانكيو أدبان إن سلام يا دمانتين إن مسيجر إي صاقر أبايو تسمع هداد إن maqlaysin insha Allah tusmay la soo dhaweeyo walaalayaal dhamaantii reer midnimo qaran oo intina meesha ku jirta iyo dhamaan taageerayaasha midnimo qaran barnaamijka aad u fiican ayaan ka wada hadli doonaa oo ah waad ogtihiin tusmay waa wadaniyad aad wadaniyad u ah mar walba ka hadasho dhaqanka Soomaaliyeed wadanimada Soomaaliyeed amin waxa weeyaan masha Allah waxa weeyaan staariska taariikhda inoo galay ayay ku jirtaa marka bi idni Ilaahay la soo dhaweeyo dhamaantiin een ayadan ka wursugaya ina waxii soo qorto ma okay marka kaas tusmay rala ahay message ina ii soo qorto waaye yesana ku yiri sugeyna tusmo intay noo soo galeysa Liberty Mutual saved us almost $800 when we switched our auto and home insurance. Liberty Mutual Insurance. tusmo waxay leedahay way i arki weeyday heestaas aan ku soo dhaweeyneena qof ha ku share gareeyo my page insha Allah ku share gareeyo my page minima JJ si ay u aragto wax ii leedahay waa arki la ahay abda asis wala salaam sare soo dhawaa Sofia, o que é que você está fazendo?
Why? Abba, I accept the grain, inshallah. Why is it here? Abaya, I invite you. Accept Gara, inshallah. Invite to Audi Ray Safio. Mhaku Dai. System Kawai, Mia. أم لينا يا التي في قرينا عكلينا أقول لك إنه قوي أي والله نو بس كم شقينا أرانا صفي واسو قال لي لا هذا هاي ديكلاين بولي هاي صفية اسكت يا باي تليفونك جزجز ولد صفية بكلاين ونغنى يا أباي ما أقام والله سببك سببت بكلاينك ونغنى يا I don't know صفية دينا وحا أودكتا أباي بلارك أودك تليفن كاغا ما دام أني بلارك سوغا لي مركي هوري جيس جيس I don't know what happened.
walaalayaal sorry way soo galweyday abaayo ha sorry sorry walaalayaal yaa waa soo galweyday abaayo ma garanayo khadka waan ku soo qaban waayay Facebook waaye ba haye Facebook no answer bahaya no answer waaye safiyo Gubaad Cabdaani wa alaykum salaam wa rahmatullahi soo dhawaaw aad ba ku salaam ya Gubaad qurux sahara minimo aad ba ku salaam ya dhamaantii walaalayaal waan salaamaya sugo xeer walaalayaal كيفي ام كامين اوكي ام كامين والله انا مش شقينايو معنا مالها ولا ليال ان شاء الله اباين نيكست تايم كان سو قبانايا سكستان يلي واسورتوب ويدي اس يا يو تول مي ابايو اي دونت نو والله ان mar kala hadana in fight gareey هستن أدب أنت على إنك استو أي هيد مر سومالي ما يجي هذا ولا لي أضرب بدن إيه ما يجي هذا يا محاك رعي برسوب منا أوكي بالسوب بالوحن سمينا يا وقصون غنيا ولا لي إن شاء الله يا ضرب بدن عليكم أركينه مركو أنتو صون غنيا